gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqo magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo si hayaa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle ayaa maanta deegaanka Kudadley ka dhagax dhiga dugsiga sare ee Gubadley kaas ay wax ku baran doonaan caruurta deegaanka. Maamulka deegaanka ayaa ka warbixiyay dhagax dhiga dugsigan. Waxaa u jeedin maanta indhihiina ku arkaysaan waa u taaganahay oo anigana si qaas ah farxad iigu ah. Gudoomiyihii gobolka inuu noo dhagax dhigo iskuul balliciisu yahay boqol lagu dhuftay boqol oo loogu talagalay ardayda deegaankan ku dhaqan inay wax ku barato. Asagoo gudoomiyaha weeritaanka amba muhiimadda halkan u yimid ayadoo taas eed ayaan waxaan ka codsanay inuu nagula soo wareego amba deegaanka intiisa badan kormeer oo ku sameeyo xaruntii degmada oo aan diyaarnay oo inta badan dhammaatay salligii haddana noo dhiman yahay inaan soo aragno kawaankii weynaa oo sanad ka hor xariga laga jaray haddana ay noo diyaarsan yihiin xeebihii dalxiiska iyo dhulkii lagu dalxiisi lahaa oo asagana diyaarsan oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo la hadlay bulshada deegaanka ayaa ku bogaadiyay inay sii wadaan ololaha islaqaan oo ay ku dhisanayaan xurumaha danta guud ee bulshada lagu adeego. Goobo waxbarasho cusub in laga furo meelaha danyarta gobolka Banaadir ay ku nool yihiin si markaas yacni dadka danyarta ah loogu dhaweeyo waxbarashada. Wasaaradda oo kaashanaysa hay-adaha horumarinta iyo maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban ayay u suura gashay alxamdulillaah in iskuullo badanna la dhagax dhigo, kuwa cusubna la dhagax dhigi doono dhowaan, oo dhammaantood muddo gaaban kadib xariga laga jari doono, ardada Soomaaliyeedna ay waxbarashadooda ka bilaaban doonaan. Waxaan rajaynaynaa macnaheeduna tahay in aan gaarno zero illiterate, oo macnaheedu tahay qof aan wax akhrin waxna qorin inaan la helin, oo yacni inaan la helin dhinaca kale markaan u dhigo yacni qof ummi ah ama akhris quris laaway ah. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Dacisaykal, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.